مدحناها جمهورية فدرال كصوماليا مدن حسن الشيخ محمود أيام ما أنتوا وحوا الشرق دومي شر أفريقي سودها أي كوض خيب قلين مدح ذك الأهم مدحناها كينيا ويليام روتو مدحناها جمهورية جيبوتي إسماعيل عمر جيلي رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد أشركنا أيام وحى اللغة عرين سدي سيدي لوم مدين لها أول قلضة كدن كها الشباب وحنا مدح ذو أي فلنقيين هنان كفلنتا go'aanka ay ka soo baxay shirkii wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ciidamadooda ay ka joogan Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxda ayaa sidoo kale waxa ay boogaadiyeen howlgalada ka socda qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyadoo sidoo kale ay soo dhaweeyeen tilabadii ay qaadeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay kula wareegeen deegaanadii ay ku sugnayeen Al-Shabaab wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya داود أويس عيا وحو فافين كبحيي خضبضا اللوغد هاد لاي شركة إيور مرتيت كاكسو بحي كلن كاني مهم كا سيدان هروشا قني وحا شركة دومينا يمدحيناها جمهورية فدرال كي سوماليا مدنى حسن شيخ محمود وحا كالاسو قيب قلي مدحيناها دلك جيبوتي مدنى إسماعيل عمر جيلي مدحيناها دلك كينيا ويليام روتو يورز الوزارها إثيوبيا أبي أحمد waxa ajendaha kulanka waha in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka howlgalada guuleystay ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka qawaarijta kuwaas oo u baahday in wada tashi lagala yeesho dalalka deriska ah maadaama qataraha shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya suuragalna ay tahay in qatarahaasi ay ku sii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqeyn karaan madaxda shirkaasi madaxweynaha uu shirka doomiyay madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay kamid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka sameysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada qodobada ugu muhiimsan waxaa kamid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xushmeeyaan waxaa si aad ah lagu ammaanay dowladda iyo shacabka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay inay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab waxa kale oo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hoobar la garab istaago jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u horeynta amaba in waddanka laga sifeeyo qawaarijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya qatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba waxaa la isku raacay oo ay soo dhaweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo gaar ahaan kulamada NCC ama golaha wadatashiga qaranka oo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dowladdeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah qawaarijta Al-Shabaab waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay mashirka go'aamada ka soo bax kamid ah oo lagu taageeray bogaadina loogu jeediyay ciidamada ADMIS ee midowga Afrika dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan waxaa sidoo kale soo dhaweeyay dadaalada Soomaaliya ay wado dib u qaabeynta ciidamada iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba ujeedkana uu yahay in ay ka guul gaaraan xoreynta dalka isla markaana amniga dalka ay sugaan waxaa kaloo la soo dhaweeyay codsi ay soo jeedisay jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii labanlaabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argagixisada Al-Shabaab in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay shabaab halkaasi ka gudbaan arrimahaasi ayaa ka mid ahaa waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta waayo marka howlahan dib xoreynta ay dhacaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo iyagoona ay helaan agabyadii loo baahna baahiyihii halka iska jir la daboolo sida waxbarashada arrimaha caafimaadka maamul in loo sameeyo isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay shirka qodobadiisu waa ay badnaayeen waxaan soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay oo lala wadaagi doono shacabka iyo dhammaanba qalabka warbaahinta laakiin muhiimadda ama intii ugu muhiimsaneed waa intii halkan kusoo koobay waad mahadsantihiin
warar dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskaashanaya iyo Al Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Beerxaano ee ku yaalla duuleedka magaalada Baladweyne, waxaana dagaalka la sheegayaa in uu sababay khasaare kala duwan. Adabuuriyaha iyaga Shukri Cabbiha ayaa inoo sii faahfaahinaysa wararka la xiriira dagaalka ka dhacaya gobolka Hiiraan. dheerada ayaa sheegay in maanta dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Beerxaano ee dhaca koonfurta magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa u dhaxeeyay ciidamada deegaanka iyo waliba kuwa dawladda isgarabsanaya Al Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay weerareen Al Shabaab. La sheegay inay isu urursanayeen gudaha deegaankaasi, kuwaasi oo doonayay inay weerar ku qaadaan ciidamada ku sugan deegaankaasi, balse saraakiisha hoggaamiyeysay ciidamadaasi weerara Al Shabaab ayaa xaqiijiyay in khasaare ay gaarsiiyeen Al Shabaabkii ay ku weerareen gudaha deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan. Inta uu socday dagaalka, ayaan la sheegay in ciidan gurmad ah ay heleen ciidankii halkaasi kula dagaalamay Al Shabaab. Ciidankaasi gurmadka uu hoggaaminayay taliyaha guutada shanaad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada ayaana warbaahinta u sheegay in khasaare xooggan Al Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalka, ayna ka saareen deegaano ay ka mid yihiin Beerxaano, Tarashta, Dhoqor iyo kuwa kale oo dhammaantood dhaca koonfurta magaalada Baladweyne kuna teesan webiga Shabeelle. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada lagala wareegay Al Shabaab ayaana sheegaya in halkaas ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus oo ku xaqiijinayaan amniga deegaanadaasi. Baydhabana waxaa lagu qabtay shir ay ka wada qayb galeen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Kulanka ayaa qayb waxaa ka ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlay xoojinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baydhabo. Shirka ayaa inta uu socday waxaa la isla gartay sidii marka loo dardargelin lahaa hannaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee ka socda magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu bogaadiyay tilaabooyinka ay qaadeen ergada iyo sidoo kale madaxda kale ee ka qayb galaysa shirka, iyadoo sidoo kale lagu amaanay madaxweynaha Koonfur Galbeed tilaabooyinka iyo sidoo kale tanaasulka uu sameeyay ku aadan qaybaha koowaad ee shirka dib u heshiisiinta, gaar ahaan wejigiisa koowaad iyadoo wejiga labaadna Baydhabo uu ka socdo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shirkan soo qaban qaabiyay ayaa isagu waxa uu markaa aad u soo dhaweeyay horumarka shirka laga gaarayo, islamarkaana waxa uu ku baaqay in inta dhammaan la dhammaystiro ay ku aadan in gebi ahaanba xal loo helo mashaakilaadka ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. ugu dambeyntiina magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa lagu qabtay doorashada kursiga hob 147, waxaana kursigaasi hore ugu fadhiyay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim ayaa ku soo baxay doorashada kursiga hob 147 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu kaga guuleystay musharax Aamino Taaliil Warsame oo la tartantay. musharaxa guuleystay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim ayaa waxa uu shaaca ka qaaday isagoo ka hadlayay guushiisa inuu ka dhabayn doono matalaada kursiga hob 147 oo si daacad ah ugu shaqayn doono dadku matalo. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka kuraasta ka banaan baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa doorashada kursigan maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo goobjoog ka ah doorashada kursigaasi. Kursiga ayaa hore waxa ugu fadhiyay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, waxaana guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka kuraasta ka banaan baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya ay sheegeen inay dardargelin doonaan doorashada kuraasta ka banaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabayneynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya tan iyo intaanu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.